إسدوها وسارد الديقان كي يسبدل كعملة القبل كاو دال إنجنير عبدوهاب حسين مومن أيام ما انتر دير كوريا جاية أغا سمياشا عصوبي واحاها أرميها بلشادة يعدود شقالها يدولد ده هوسي مقالة بورا ما دير تاسي اللوغو تلقالي إن لغو عقاري مقالة سياي قيبوغا نغطو هرو مالين تايكورو قادي ده بلعدة إي مقالة بورا ما حانا سدوك لما داشان اللغو ريجين يا دير تاني كاسو قيب قالي إسدوها وسارد قاديد كي هرو مالين تجداد كسومالي لان إي قبل كاو دال إنجنير عبدوهاب حسين مومن من isduuha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal oo qoreen hadalka qaatay ayaa sheegay inay ka wasaaradahan ka go'an tahay dhiraynta magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal waxana uu sidoo kale u mahadnaqay agaasimayaasha cusub ee waxa arrimaha bulshada iyo cududda shaqaalaha ay ku dhigirday sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda magaalada Boorama saako ay taariikhdu tahay 6 bishii 1aad ee bishii 2aad 2023 waxa halkan ugu yimiday agaasimayaal ka tirsan wasaaradda agaasimayaal ka tirsan dawladda hoose ee degmada Boorama agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha cududda shaqaalaha runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waa agaasimayaasha runtii dhalinyaro ah ee waxay u socdeen inoo ugu yimaadeen runtii anagoo shaqadii maalinlihii ku guda jirnaa in ay qaataan dir oo ay naga soo codsadeen ilaa dir aad u fara badan qaybti wajigii koobaad saaka ay raran doona haduu ilaahay raahdo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay ka mid tahay waaxiga wax ka mid ah ee waaxda dhir ballaarinta ama kubcinta dhirta anaguna aad iyo aad baan soo dhaweynay waanu ka aqbalnay kolba intay beeri karaan inaanu ku wareejino kala shaqeynta degmada dawladda hoose degmada Boorama runtii agaasimayaashan waxay weeyaan agaasimayaasha dhalinyarada cusub ee dhawaan la magacaabay durba firfircoonida iyo shaqada ay diyaarka u yihiin waxaad arkaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin ay noogu yimaadeen ka wasaaradda dhexe ee gobolka ahaan deegaanka waxaan anaguna diyaar u nahay cid kasta oo cagaaranaysa degmada Boorama cid kasta oo geed gurigeega geed ku beeranaysa in aan anaguna siina dhirta ay ku beeran lahaayeen sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay isla markaana dhirtan uga mahadnaqay isduuha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee magaalada Boorama Ilyas Cabdiraxmaan Xuseen waxaana uu tilmaamay aad baan ugu mahadcelinayaa sa qurux badan oo noo soo dhaweeyay isduuha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada saaka waxaan halkan u joognaa oo aan u nimid anoo ka socona dawladda hoose ee degmada Boorama anigoo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha cududda shaqaalaha saan la wareegno dhir aan qorshaha qayb ka noqon doona cagaarinta degmada iyo dhiraynta degmada qurxinta iyo bilcinta degmada Boorama kaasi oo aan faysi kowaad maanta aan kala wareegi doono aanan u wareejin doono nursery-da degmadu leedahay qorshaha ku jira in macnaha aynu noqdaan xarun lagu xanaaneeyo laguna ilaaliyo dhirta degmada qorshayaasha dhiraynta iyo maadarta cagaarinta magaalada insha allah aan soo wadno hadii la raaho waxaan aad ugu mahadcelinayaa isku duwaasa qurux badan leh uu noo soo dhaweeyey noogalana shaqeeyey inaan dhirta intaa leega nambarkeegu intaa leegyahay aad ku badan yahay ee facebookood maanta qaadi inaan la wareegno waxaan noqon doontaa arrin nagu dhiirigelisa aadna nooga caawisa qorshahayaga dhiraynta iyo cagaarinta degmada aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyn fiican yeelano inaan gacmaha isu qabsano sidii magaalada Boorama magaalo bilcoon oo qurux badan oo taariikhaha iyo magacaanta ay leedahay ee ay tahay degmo aqoona degmo mataqaanaay ilbaxnimo degmo taariikh weyn leh degmo ay ku nool yihiin dadka ugu magacaya saameynta weyn dadka Soomaalida sababtoo ah magaalada Boorama marka la yiraahdo dee waxaa dadka ku nool markaad eegto ayaad miisaankeega dareemaysaa waa magaalada ay ku taalo jaamacadda ugu faca weyn ee dhulka Soomaalida ee dadka Soomaalida ugu badan ka soo baxaan marka inay magaaladii magaalo qurux badan noqoto oo magaalo bilcoon noqoto waxa weeye waxaan aad inaan uga shaqeynay muhiim tahay waajibna ay tahay sidoo kale degmada Boorama waa degmo ku habboon dalxiiska dalxiiskana in la maal gashado waxa ka mid ah in la dhireeyo magaalada la cagaariyo goobaha dalxiiska ku habboon dhirta lagu badiyo dhirta noocyada kala duwan la beero meelo dadku ku nastaan waqtiyada samarka oo weliba magaalo aad loo yimaada ay tahay haahaa dad qurbaha ka yimaada dadka kale soomaalida ee Boorama jecel ee magac ahaan iyo dee maad aragtay deegaan ahaan iyo jew ahaanba jecel iyo dadka
سه معلنها أي مادة سو معلن كي مادة وقتها سمرك مرك يعني دور من نقطه مال مالي لوية قانة تدخل الحس كوت تجي ترين مالك بدن العبوره أيام ذلك كوتشرنا